shalmay geereed galmudug puntland askari yaan si degdeg ah dowladda soomaaliya gurmati dagaalka halmaan uu soo socona ra-iisul wasaare aan ku geynay meelaseeda iyo dib u heshiisiina loo kusuubi kan oo haddii laa ka heliyo aranta maaragtay marka in badan hanag nagatay oo maaragtay madaxda mise heer qaran nagatay oo maaragtay oo muuqdan meelan seedan hel dhibaana lamdiro lama afar sideed seedeen lamberkudama xabada dib ambilawdaas aranta marka ma eto wala maaragtay si muuqata linku gurmudu waaye maaragtay helis rasmi ah maaragtay lagu soo bii waaye runtii maadsanta horta su-aal oo aad muhiim ah waaye deegaanka shabeellaha hoose runtii gobolka shabeellaha hoose dhibaato badan muddoha ka jaran dadka deegaankaas runtii may la kulmeen atan intii burburkun dhihi runtii dhibaato aad la kulmeen dhibaato mariyo lahay sidiiba oo maanaa la xukumaay oo lan deegaankan ahayn dad deegaankan ahayn xukumaay iyo mar oo haddana markii dowladnimadii la helay oo lalahaayo dadkii raji galay markuun dowlada koyta cadaalada dhiyaasa deegaanku nibada helaayan nibada ku nooladaayan dad oo tacabata e waay dad oo isku oo wax soo saar e waay dad iyo macnaa dagaal oo macnaa shaqo kale ma ah dad oo nabadgelyada jaagwa jeelwa marka markiioo dowladdii wal badan ka filadaayan nabadgelyadaas markii runtii wal ma ka gaabadi yaa lahaa runtii ka gaabadi sababo kastaba ha noqotay iyo ka gaabiya inkastoo marar badan iska dadayay in oo nabadgelyo lagu soo bii laakiin gurmadkun oo international communityga iyo dowladda madaxdiye iyo qof kasta un gurmadi galmudug in oo nabadgelyo laga soo bii ma la suubina runtii taasna dowladda yaa eedda yeele yaana ka jawaabi doonta haddii ilaahay arko jaal wasiir eed iyada mahadsanta su-aalakeeda dad badan oo falaayan intii ogaadaan inay beeta dowladda 4.5 ka dhisanaytay xaquuqdo mise maaragtay qaabka walalanka iibsadaayo madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha la haytay beelo intii la shalsiyay mise diblomaasiyiinta iyo maaragtay agaasimiyaalka iyo saraakiila la dalacsiyo iyo soomaaliya intii lagu wada sima haytay ho haytay intii lagu wada sima tusaale ahaan dadkaa ku jeedaan deegaanada koonfur galbeed ee soomaaliya safaarado iyo roogan iyo xaquuqadiyo kale eeda liidata hata mayba lahaaye safiiro la magacaabi oo meel la magacaabi oo warqadyo haysadan landiidi maaragtay iyo oo maaragtay xildhibaanada siyaasiyiinta degle mirafilan ku jawaabi waayaan oo haddana lan kaleed oo maaragtay oo beelkeeta ku jeeda lahan magacaabay meeli roog marka ma eta arrintaasi example hadda qonsulkii dalkii switzerland mfidhi maaragtay dowladda soomaaliya ilbaabyee lu kiriday ila hadda hirinyi qonsulkii nairobi usiina maaragtay warqada laku dabasheena way ka bedeleeninay marka may eto waa arimoon oo maaragtay si diblomaasiyiinta hor nagada lahayti saraakiil la dalacsiyo mise gaashanliyaal nagadeen mise generaalo nagadeen mise safaarado nagadeen inta badan iyo inkuliidada maaragtay xaquuqadi oo kalahaa in lagu sii waayo dadkaa ku jeeda maaragtay deegaanada koonfur galbeed soomaaliya runtii soomaaliya walaa burburi geedka meeluu jeeyay reerka iyo ruugta oo dowladnimadii ee burburiyadii oo dalka burburiyay way haytay cadaalad darradeedii runtii oo ee in dadna la dulmo dadna ma aragnay oo sid bursanin suubi taasaa sheentii soomaaliya geedka meelo roogta oo wadamada dhaqanka hooseyta in heerkaas dirsid marka una oo runtii soomaali ahaan ugna arrintaas way la fadaayay in experience oo waaye arrimimo ka qaadan oo cadaalad la suubi runtii dowlad kasta oo koyta geedka soomaaliya walaa anbaahanta maywa cadaalad wal kala min baahan cadaalad haddii nin suubi dadkan ka faylo oo la hogaamiyi kor waayo dadka soomaalideed